الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا وذلك سود وهذا ورقة تي في كإس بي سي وكذا ما أنا يحرت تي في وكل يهاي مقالة مقدسة قد بدأ وقدر كورونا وحكم ذا. رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي مدنا حس على غيره ولوكل مي وفد كسعودي ذلك قدر وقيمين كسمين دونا قاركم ذا تكذا ذلك. madaxweynaha Puntland Dr. Abdulle Maxamed Cali Gaas oo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha wadada Ceeldahar iyo Ciragabo. gudoomiyaha gobolka Baraadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in muddo dalmaalmood gudahood ah lagu baneeyo dhulka danta guud. maamulka gobolka Sooliye ka degmada Laascaanood oo kormeeray dhismaha jid isku xira Tuqaraq iyo Laascaanood ee dhiseysa Soomaaliland. wararka caalamka waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Malaysia Najib Razak oo la xiray kadib fadaaxadda musuqmaasuq lagu soo eedeeyay, iyo Mareykanka oo sheegay inaanu hadda qorsheynin in tilaabo inuu ku qaado ururka ganacsiga adduunka. qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku gudajin warkeena imikana qadar yar raxiisiisa. kuwaad maqasheen waxaa ahaayeen qodobadii warka ugu door koroona ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa la kulmay wafdi ka socday dalka Qatar kuwaasoo sahmin doona qaar ka mid ah hadafyada dalka, sida warkan inoogu ambaqaadaysa wariyahan Bashaar Cabdicasiis Jaamac. wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Qatar ayaa maanta soo gaaray caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hoggaaminayay madaxa tikadaha dowladda Qatar. waxayna kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre, iyagoona ka wada hadlay horumarinta tikadaha Soomaaliya. wasiirka tikadaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maryana Weys Jaamac ayaa ka warbixisay ujeedka ay Soomaaliya u yimaadeen, waxayna tilmaamtay inay booqashooyin ku tagi doonaan maamul goboleedada dalka. waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda u yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowr ah oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursadaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. wafdigaani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowr ah dhinaca dekadaha si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxba looga baahnaan doona. marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mid a meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseenno inay nala shaqeeyaan. ujeedka wafdigan ayaa ahaa inay sahmin iyo qiimeyn ay ku sameeyaan qaar ka mid a tikadaha dalka, taas oo ay ka qayb ahaayeen heshiisyo dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Qatar kadib markii booqasho uu ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Bashaar Cabdicasiis, wararka SBC Muqdisho. madaxweynaha Puntland Dr. Abdulle Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay dahfurka dhaqaale ururinta mashruuca wadada Ceeldahar iyo Ciragabo. wakan waxaa inoo baqaaday wariyaheena Maxamed Cabdinaasir soo faysane. gudiga gacanta ku haya dhismaha wadada Ceeldahar iyo Ciragabo ayaa soo qabanqaabiyay xafladdan oo uu madaxweynuhu kula kulmay bulshada ka soo jeeda gobolka Sanaag. waxaa ujeedkuna uu ahaa in shacabka reer Sanaag ay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo haatan meel dhexe maraysa. waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, xubnaha gudiga dhismaha wadadan, waxgarad, culimo iyo dhalinyaro isugu jiray rag iyo haween. gudiga ayaa soo jeediyay warbixin dheer oo ka hadlaysa inta dhismaha wadadan uu socday, tillaabooyinka dhanka horumarka loo qaaday, caqabadihii ka hor yimid, iyo hadda waxa hortaagan
oo loo baahan yahay in la helo si loo dhameystiro. Sheekh Maxamuud Haaji Yuusuf gudoomiyaha gudiga dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceel Gaabo ayaa sharaxaya muhiimadda kulankan. Fadhigan caawa uu hogaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa loo qabtay in gudiga iyo madaxweynaha iyo xubnaha kale oo dowladda ka socda ay la kulmaan bulshooyinka reer Sanaag haddii maamulka dowladda ku jiraan iyo haddii ay shaqooyin kale oo kala duwan ay hayaan haddii ganacsato yihiin haddii rag yihiin iyo haddii dumar yihiin muhiimadduna sida loo sheegay waxa weeye wadadeena meesha ay marayso in looga waramo xilkeedina intii ugu badnayd ay la wareegaan haddii ilaahay idmo reer Sanaag caawa dhaqaale halkan lagu ururinayaa inuu jirayaan loo fahmin halkan caawa dhaqaale lagu ururin mayo laakiin muhiimaddu waxa weeye qaabkii wadada ka dhiman dhaqaalaha loogu raadin lahaa reer Sanaag culayskiisa in la saaro sidoo kale xubno ka tirsan gudigan iyo bulshadii ka soo qayb galay kulanka ayaa muujiyay baahida loo qabo dhameystirka wadadan iyo doorka looga baahan yahay guud ahaan bulshada reer Sanaag wadadaas marka oo hooyada Sanaag joogta marka ay foolan weydo oo islaanta umulisada oo deegaanka joogta ay ku filan weydo oo la damco in dhaqtar loola soo cararo boosaas la keeno waxaa badnaan jirtay inay dariiqa ku dhimato wadada daraadeed runtii arrintaas waa arrin shucuur leh waa arrin dareen leh marka waxaan leeyahay reer Puntland gaar ahaan waxaan la hadlayay dadka reer Sanaag oo halkaan laga yiri kaalintoodii kama soo bixin maadaama iyagu yihiin cidda koowaad oo horta ka faa'iideysanaysa wadadan marka waxaan leeyahay reer Sanaag kaalintiinii ka soo baxa ugu dambeyn madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ballan qaaday inuusan ka hari doonin dhameystirka wadadan halbaan idii ballan qaadahaya madaxweynaha mataqaana mar kale aan doorayaynaa iyo waxa iska daayay yaa waxay naga xumeynaysaa niyadda wax kale wasakhaynaysaa yaa iska joojiyo taas lagaa baa idin sheegaya ama madaxweynahan ahaado ama aan ka tago anigu waxaan ballan qaadayaa wadadaasi la dhameystiranto inaan ka harin insha Allah jiraa reesana marka waxaan leeyahay marka wadada hadda inta wax loo baahan waa 90 kilomitir caawana reeraha meeshaan laga sharqabiyey saddex reer reer tihiin waxaan oran lahaa reer kastaaba 5 mayl iyo 10 mayl ha qaataa yaa reer saalax 10 kilomitir aadan sicii 10 kilomitir waxaan leedahay bahma jeertay xog waxa weeye magaalkooda badan 20 kilometer waa sahlanta marka qoladii ay maqan tahay 5 kilometer waa muuqanaysa maxamed soofaysiri SBC growe madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay ardayda iyo waalidiinta iskoolka abaarse ee magaalada Hargeysa Hargeysa warkaan waxa ay nooga soo diray wariyaha Cabdirashid Cismaan Shaalaco Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay maamulka macallimiinta ardayda iyo waalidiinta iskuulka ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ee Barso Tech kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland waxa masuuliyiintii ka hadlay kamid ahaa taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka Marwo Amaal Haaji Miisan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Sayniska Yaasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale arday ku hadlay afka ardayda wax ka barta iskuulkaasi ugu dambeyntiina halkaasii waxa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay garab taagan yihiin iskuulka Abaarso Tech horumar iyo wanaag wadnaha si fiican madaxweynaha nooga dhageysato waad mahadsantihiin halkan waxa isku yimiday dhamaan ardayda jaamacadda Abaarso dhiganaysay kuwii maqnaa oo fasax u jooga iyo kuwii imika tagayay tiradooduna imika halkan noogu joogtaana waxa weeyaan 33 kuwaasoo ah arday jaamacadeedun waxaan aad uga xunnahay iskoolka ardaydiisu waxay wax ku qaataan iyaga oo secondary-a arliya ee wadamada caalamka kala duwan waxbarashada iyo horumarka Soomaaliland waqti badan uma helin oo aan ku tagtago hal mar baan si wanaagsan u booqday oo aan indoorana la sheekaystay maamulka ninka odayga ka ah
guddigu maalintaas way kala maqreen inkasta aanu ku balansanayn maan helin iyaga laakiin xafiiskayga dhowr goor igu yimi ilaa laba goor saddex goor ayaa guddigu igu yimaadeen xafiiska marka inkastoo aanan waqti badan u helin iskuulka in badan baan hawlihiisa ka warhayaa waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka taray waxbarashada Soomaaliland City of Beirut halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha wadanka Soomaaliland horta markii ugu horeysay congratulations for becoming the Somaliland president it's my first time in wadanka imid leen madaxweynaha noqotay marka aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa waxaan kala hambalyeynayaa ardayda iyo dhamaan dadka naga soo qayb galay xafladan aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inta waqtigiina nagu soo aad waqtigiina nasiinaysaan waxaan doonayaa inaan ka hadlo iskuulka iyo micnaha uu ku fadhiyo iyo iskuulka actually maxaa ku dhex jira iskuulka horta wuxuu leeyahay rules iyo regulations iskuulka haddii aad aragteen wuxuu leeyahay dhinaci hablaha iyo dhinaci inamada iskuulka marka subaxii baan todobada la tagaa waxa laga soo baxa labada marka labada laga soo baxo qof kastaaba iskuulka dhigtaa wuxuu leeyahay adduunka iyo daafaha adduunkaba ay magaca ka soo hoynayaan aad iyo aad baan ugu diirsanaynaa waana idku bogaadinayna bogaadinta ka bacdi soo dhoweynta iskuulka abaarso iyo jaamacadda dhisayaan iyo maamulkooda warbixinta aan ku qaadanay markaanu qiimeyno aad iyo aad baanu raali uga nahay si muglana waa ula shaqeynayna dhinac walba baahi halkan laga sheegay dhaqaalaha wax kasta haday ay qaadan jireen sanadkii hore iyo kan wixii dhinmay hadda la bixinayaa waanu soconayaa fiisooyinka macalimiinta free baa laga dhigaya laga qaadi maayo Cabdirashiid Shaalco wararka warbaahinta S B C Hargeysa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amray in mudisadan maalmood gudahood aan lagu baneeyo dhulka dadan guud sida warkan ay noogu ambaqaadeysa wariyaheena Safiic Ismaan Cabdulle gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso oo shir jiraayid ku qabtay xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in dib uu kaga noqday dhamaan heshiisyadii lagu bixiyay dhulalka darjiimooyinkii beeraha ee dawladda hoose si ay bulshadu u helaan goobaha ay ku nastaan una soo noqoto bilicda magaalada Muqdisho ayuu yiri gudoomiyaha waxa uu ku amray ganacsatada in muddo 30 maalin gudahood ay ku baneeyaan dhamaan dhulalka danta guud kalena baxaan waxa laala wixii agab ah ee ka yaalo sidoo kale gudoomiyaha waxa uu yiri qorshaha dawladda hoose ee Muqdisho waa in dib loo soo celiyo dhulalka danta guud lana soo geliyo gacanta dawladda hoose laga bilaabo maanta waxaa dib ogola noqday isla markaana la baabiyay dhammaan heshiisyadii lagu bixiyay dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dawladda hoose si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ka bilaabanaysa maanta ay ku baneeyaan kalana baxaan waxa laal wixii agaba ee u yaala qorshaha dawladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka gacanta dawladda hoose isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho bilicdana qayb ka qaadata ugu dambeyntii cid alaal ciddii talaabooyinkan ka hortimaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo sababta muddada 30 cisho loo siiyana waxay tahay cidda alaali ciddii tabasho qabtana ay noo timaado laakiin annaga waxaa naga go-an in dhulka danta guud oo dhan la soo wada celiyo qorshahanna wuxuu noqon doonaa qorsho isdaba socda oo joogta mar qof walba waxaan ka codsanaynaa ganacsatada inay si sharaf leh karaamo leh bacdama howl dan guud iyagana ay u haysteen inay dib usoo wada celiyaan Safiic Ismaan Cabdulle warbaahinta S B C magaalada Muqdisho culimaaho diinka ahlu sunna wal jamaaca xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa munaasabada loogu duceynaya allah u naxariiste sheekh maxamed nuur macalin luqmaan oo ka mid ahaa culimaaho diinka ugu waaweyn ahlu sunna oo lagu qabtay xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka kenya warkaankay waxa ay nooga soo darwariyeena salaad aadan cabdi
munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusaayay allaah u naxariistay sheekh maxamed nuur macalin luqmaan oo ka mid ah mashaa'iqda waaweyn ee dariiqada qaadiriya ee ahlusunna waaljamaaca ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga xagadheera gaar ahaan mawlaca xirta sheekh cabdulaahi warfaa warsame sheekh cabdulaahi faroole waxaa soo qabanqaabiyey sheekha iyo xirtiisa waxaa ka soo qayb galay culumo ka kala timid magaalooyinka bambaasa nairobi gaarisa wajeer iyo guud ahaan saddexda xare ee dhadhaab iyo faafi inta ay munaasabadda socotay ayaa mashaa'iqdii iskugu timid waxay madasha ka soo jeediyeen maxaadarooyin iyo khasaa'id sheekha lagu duceynayo inta ay munaasabadda socotay ayaa mashaa'iqdii iskugu timid waxay madasha ka soo jeediyeen maxaadarooyin iyo khasaa'id sheekha lagu duceynayay iyagoona alla ugu baryayay sheekha inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo shariif cusmaan shariif ibraahim iyo sheekh abuukar macalin nuur oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha siyaaradda sheekha ayaa waxa ay ka soo jeediyeen madasha maxaadarooyin ay kaga hadlayeen qiimaha ay leedahay in la xuso culummada uu ilaahay karaameeyey marka walaalayaal yaan waxba ku fogaanayna mawduucaasi waxaa weeye weligii ilaahay la siyaaranay aad arataan la jecelyahay aad arataan jecelkaasi min allaahi buu ka yimid marka mutaabacadii rasuulka iyo maxabadii rasuulka iyo jecaylka rasuulka iyo wadidiisa oo la raacaa lagu helaa weynimada yaa iyo iimaan iyo ikhlaas kaamil ah ninkii ka leexda ma helahay weynimo aniga igu xusa daaco daacada aniga igu xusa buu ilaahay subxaana wa tacaala anna waxaan idinku xusahayaa ugu dambeyntii waxaa taariikh nololeedka allah uu naxariistay sheekh maxamed nuur macalin luqmaan madasha ka akhriyay shariif cabdulaahi shariif abuukar oo ah guddoomiyaha guud ee culummada ahlusunna waaljamaaca ee xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa sidoo kalena alla ugu baryay inuu naxariistiisa janna ka waraabiyay sheekha waxaan taagannahay bannaanbixii ziyaaradii sheekheeni weynaa aabo sheekh maxamed nuur macalin luqmaan oo sanad walbo caalamka dadacalihiisa kala duwan lagu dhigo khaasatan zaawiyadan ama mawlacan aan joogno oo ah khaliifkiisa mawlaca khaliifkiisa aabasha cabdullaahi oo ah barbaariyaha arwaaxda sheekha zaawiyadiisa ayaanu joognaa waxaana noo socota ziyaartii aabasha maxamed nuur digriga aad maqlaysaan oo axmediyada leh qaadiriyada leh waa banaanbixii ziyaarta oo caawa dhafarteeda ay tahay caymo jasaakum ullahu khayran waxaan u mahadcelinaa oo kale saxaafadda dhalinyarada saxaafadda maalin walba sanad walba nagala soo qabasho nagana gudbiso naga turjeen culimaa diinka ka soo qayb galay ziyaarta maxaadarooyinkoodii yacni gudbiya caalamka inta kale gaarsiiye waan u mahadcelinayaa bisha shabaal oo ku beegan xilligii uu geeriyooday allah u naxariiste sheekh maxamed nuur macalin luqmaan ayaa marka la gaaro sanad kasta ziyaaradda sheekha lagu qabtaa meelo badan oo caalamka ah oo ay xeryaha dhadhaabi ka mid tahay waxaa xil weyn iska saara qabashada xuska iyo ducada sheekha sanad kasta xirtii uu soo waxbaray salan aadan cabdi warbaahinta s b c xeryaha qaxootiga dhadhaab taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya bashiir cabdi maxamed ayaa xariga ka jiray saldhigga degmada boondheere sida mar kale ay warkan inoogu amaqaadaysa wariyaheena safiic cismaan cabdulle taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed bashiir cabdi maxamed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho ayaa si wada jira xariga ugu jiray saldhigga degmada boondheere oo muddooyinkii dambe dayactir uu ku socday guddoomiyaha degmada boondheere oo goobta ka hadasha ayaa sheegtay in ay maalintii ay timid degmadan uu saldhiggan ahaa mid gebi ahaan burbursan dadaal badan kadibna ay gacan siiyeen ciidamada talyaaniga haatan ay ka sugeysa inay u qalabeeyaan saldhiggani saldhiggan maalintii aan degmadan imid ilaahay waan ku dhaartay yacni booliisku waa iska dhex taagnaayeen maahe meel saldhig lagu sheegi kara maahen biroobka saas ugu daynahay daaqada ma lahayn meel xabsi yacni wax lagu xira ma lahayn aad baan uga nahay oon uga xumaaday markaan imid ilaahay wuu noo fududeeyey dadaal badanaan galnay sida hadda injineerka idiin sheegay waxaan uga mahad celinaa umaadaa iskale ilaahay weyn ka sokow ciidamada talyaaniga waxaan leeyahay wax badanay noo qabteen saldhiggan waynoo dayactiraan waynoo qurxiyeen maanta booliskeenna wuxuu joogaa meel lagu shaqaysan karo anaguna aan ku faani karno m c f koo kale sidoo kale ayagaa noo dhisay daaway noo keeneen haddana ayaan dhawey hadda waxaan u dirsanay odsi inay noo qalabeeyaan hadday suuro gasho
meel walba meeshaan jugay karno ama yacni horumarka ka qayb qaadan karta inaan maxay ahaysa aan maalin badhahano xageen aadnaa ayaan anagu ku tashanay si maaragtay ay horumar waddanku u dhalo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka hadlay. Ubaxdhiga ama xarigjeerka wuxuu sida tusaale ku yahay sida magaalada Muqdisho caasimada horumarka maalin maalinta dambe soo samaynaysa, taasoo mahadeeda iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliska Soomaaliyeed oo runtii u wada shaqaynaya si wadajir ah muddadii bilooyinka lasoo dhaafayna aada aragteen amniga caafimaad sida u soo roonaaday. Taas waxay ku timid deegaanka Bamiyeed Bashiir iyo Bamiyaasha iyo maamulka gobolka iskaashanay si wada shaqayn dhab ahna sameeyay kadib mashaqadkii oo runtii aan ugu mahadcelinayno. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay gudan doonaan waajibaadkooda kaga aadan amniga degmada Boondheere. Waxaa ciidanka booliisku ballan qaaday arrimaha ciidanka Soomaaliya in aan anigana waajibkeena gudano amniga sugno habeenkii maalin ciidanka booliisku soo jeedo waxqabadka degmada. Intaa kadib waxaan arimaa kale waxaa waa ballan qaadayna sida ugu fiican aan u dhaqaalayn karno samigaas noodi atifeena inuu noo dhaqaalay samada rabkaan ku noqono. Safiya Ismaaciil Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Buurama ee gobolka Awdal ayaa cambaareeyay fal ciidamada ammaanka ee magaalada Buurama ay kula kaceen. Mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Buurama sida warkan inuu uga hambaqaaday wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire. Qaalka wartabayaasha magaalada Buurama saaka waa uu ka duwanaa subaxyadii hore ay soo mareen, waxaana dibay u xusuusteen subaxyo badan oo guud ahaan saxaafadda gobolka Awdal ay afka ka xidhnaayeen, waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada Buurama ay xabsiga u tacaabeen. Saaka subaxnimadii hore wariye hore oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Hon Cable TV laantiisa magaalada Buurama, warfidiinada kala duwan ee ka howlgala magaalada Buurama iyo gobolka Awdal ayaa guud ahaan cambaareeyay xadhigga wariyaha lagula kacay, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen in xorriyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Waxaanu leenahay ama aan ugu baaqaynaa dowladda guud ahaanba in xorriyadiisii wariyahaasi loo soo celiyo. Haddii wax kiisa jiro dee waddadeeda la maraawo sharciga iyo maxkamadda la isla tiigsadaa, laakiin maanta waxaan ugu baaqaynaa dowladda in si dhaqso ah xorriyadiisa loogu soo celiyo. Su'aal oo waaqic oo taagana oo amnigii gobolka khuseysa, maadaama gobolka isaguna ugu sarreeya hadii la weydiiyo, dee wax qaladoo ku xidhan ima jirta ee xorriyadiisa si degdeg ah loogu soo celiyaan leenahay. Waxaana baaq u direynaa xukuumadda iyo cid kasta oo ay khuseyso xadhigga wariyahaasi in si degdeg ah xorriyadiisa loogu soo celiyo. Waxaan leenahay bare saabka gobolka Awdal, sifada aad u martay xadhiggiisu waa qaldan tahay. Haddii su'aal laga weydiiyo waaqaca maaha wariyaha in la xidho, xorriyadda saxaafadduna taasi way ka soo horjeedaa. Waxaan u direynaa baaq xukuumad. Waxaan ugu baaqaynaa cidda adiga ka mas-uulka ah ee ku soo dirsatay gobolka inaanay taasi xasiloonida iyo deganaashaha gobolku ku jirin iyo waaqaca dhabta inuuna taasi ahayn baanu sheegaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso weliba wasiirka warfaafinta halkan waxaan uga sheegaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland xorriyadii uu noo damaanad qaaday waa taa maanta lagu tumanayo. Aan leenahay cadaadinta iyo caburinta run ahaantii warbaahintu xaqiiqada iyo xogta ay gudbinayso ee runta ku salaysan ma aha mid ay ka dib ooga joogsan doonto ee waa mid ay sii wadi doonto. Kolka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa khaasatan wasaaradda warfaafinta iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee soolje damaanad qaaday xuquuqda suxufiyiintu leeyihiin iyo hay-adaha xuquuqulaysaankuba, waxaan ugu baaqayaa inay dib u eegaan xadhigga iyo caburinta lagu hayo saxaafadda Soomaaliland. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaan kugu baaqaynaa adiga iyo heer qaranba in aad hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan leh u dhameysaan ood wariyaha xorriyadiisa soo celisaan. Wariyuhu waa kala shaqeeya mas-uuliyiinta heer gobol heer qaran ee soo saara waxqabadka aad ku faantaan. Warbaahin la caburiyana noqon mayso mid sumcadda iyo dimuqraadiyadda waddanka hore u qaaday, waxay noqonaysaa mid lagu caayo waddanka. Raxiim, waanu aad baan uga xunnahay xadhigga wariye hore Axmed Xuri maanta loo geystay. Waa mid noola muuqda inuu meel ka dhac ku yahay dastuurka iyo xorriyada xeerka saxaafadda iyo xorriyada qowlka dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa mid dib noo soo xasuusinaya maalmo hore oo laga soo gudbo oo saxaafaddu ay cabursanayd, xorriyada qowlkuna uu ahaa maad aragta mid aan jirin.
waxaanu leenahay xarigaasi waa mid aanu gebi ahaanba leenahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid walba maad aragtaa in gacan laga geysto wariyaha sidii xorriyadiisa loogu soo dayn lahaa. Meeshana ma qabato ayaan leenahay, wariyuhu shaqadiisa ha wato oo sida dastuurku qaaday, sida dastuurku ballan qaaday, xorriyadii saxaafadda iyo hadalkii waa furan yahay, isagoo xadkiisa ku eg. Iyo ilaa ma hadli kartid oo su-aal iyo gama weydiin kartid, waaqaca jira. Labadaas saxafiyiinta iskuma qabtaan. Waanan mar kalena waanu cambaaraynaynaa xadhigga Hoori Axmed Hoori. Axmed Ciirtire, warbaahinta SBC, Buurama. maamulka gobolka Sooliye kan degmada Laascaanood ayaa kormeeray dhismaha jidka isku xira Tuqaraq iyo Laascaanood, kaasoo uu dhisay maamulka Soomaaliland. Warkaan Cabdikariin Olol ayaa inoo baqaadaya. Gudoomiyaha gobolka Soolaya Saaka Kormeer ee ku tagay wadada laga dhisay Tuqaraq iyo Laascaanood inta u dhaxaysa wafdiga gudoomiyaha ayaa waxaa ku helinayay xogayaha degmada Laascaanood gudoomiyaha ururka NOW, iyadoo dhismaha wadadan ay haatan ay marayso meelo kala duwan, ayaa waxaa lagu sameynayaa dooxooyinka biyuhu ay soo maraan in xiritaan lagu sameeyo. Sidoo kale wadadan ayaa waxay tahay mid muhiim u ah is-socodka gaadiidka aadka u tirada badan ee maraya, iyadoona hal wado hal jid oo keliya ay wadadaasi ka hadhay oo aysan baabuurtu isku dhaafi karaynin. ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cali Xuseen oo ka tirsan shirkadda Isxilqaan ee wadadaasi dhisaysa. hadlaya kambaniga magaciisa la yahay Isxilqaan Construction Company oo wadadan u dhaxaysa muxuu ahaayey Tuqaraq shishadeeda ilaa Laascaanood. maanta waxaa kormeer noogu yimi shaqada bara saabka gobolka iyo xogahayihii degmada Laascaanood oo indha-indhayn ku sameynayay muxuu ahaayey sida ay shaqadu u socoto. hawshan waxaa maskax badan geliyay oo in badan wadooyinka ay goonaayeen muxuu ahaayey madaxweynaha iyo wasiirka muxuu ahaayey horumarinta wadooyinka iyo agaasimaha maareeyaha xalay maareeyaha wadooyinka. markii ay arkeen dhibaatada intaa leeg waxay ka fursan waayeen in si degdeg ah wax looga qabto. iminka waxaa gabagaba ah fayskii koowaad oo buuxintii waan soo buuxinay. waxaa noo harsano kaliya tahay imika in wixii jaygii iyo daamurkii la dhiga meelaha go'ay, buundooyinkiina iyagana la geliyo meelihii loogu talagalay inuu guuleysto dhowaan. si wacan baan u socotaa dadka deegaanka iyo bulshaduna si fiican bay noogu soo dhaweeyeen runtii, oo ay noogu gacan qabteen iyo ciidamada halkan joogaaba. runtiina waxaan uga mahadcelinaynaa kambaniga Isxilqaan iyo hay'adda horumarinta wadooyinka shaqada fiican ay qabteen iyo horumarinta ay ka wado dawladdu gobolka Sool iyo gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada iyo magaalada Tuqaraq, oo aanay ahayn tani keliya midda qura wax laga qabtay tan aanay ahayn, laakiin ay tahay waxa Tuqaraq oo qura waxyaabaha loo qabtay oo horumarka dawladdu ay ka qabatay intii ay joogtay ay tahay muhiimadda ay leedahay. gaariga halka yimaaday ilaa galbeed halka ku dambaysta ilaa Koonfur ilaa Bari walba walaa isku xidha wadadani baan kugu wadi iyadoo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland fulinayso. haddana wax qabadkeeda waxa iska leh oo muhiima shacab weynaha ama ganacsatada ama gaadiidka Soomaaliya meel kasta ay joogto. waxaan halka ka markaati kacayaa in shaqadu ay u socoto si aad iyo aad qurux badan, oo ay ka muuqato farsamo qurux badan, oo ay ka muuqato tayo qurux badan. waa fayskii koowaad si aad arki doontaan. waxaan ku xigi doonaa si injineerku noo sheegay iyo mas-uulka kambaniga Isxilqaan inay ku xigi doonaan shaqooyinkii phase 2 iyo phase 3 iyo gebagabadii. ilaahay baa intaas oo dhan mahadas kale. waxaan halkan uga mahadnaqayaa ilaahay kasoo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka suurtageliyay hawshan ku dhiiraday inay bixiyaan qarashka oo si degdeg ah u bixiyaan. waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka shaqeysay oo ka mid yahay wasiirka horumarinta jidadka iyo maareeyaha guud ee wadooyinka isna halka laba jeer noogu yimi. dhismaha wadadan ayaa waxay u tahay muhiimad gaara gaadiidleyda guud ahaan wadadaasi isticmaalo, kuwaasoo dhibaato xoogan ku qabay. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascaanood. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo uga qayb qaatay xalfad xiritaan tababar xirfado kala duwan ay ku baranayaan ku dhawaad 100 arday. magaalada Baydhabo warkaan waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdulcasiid Salaad. tababarkan oo socday muddo ku siman 8 bilood waxaa ka faa'iidaystay 100 dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho oo bartay xirfado kala duwan sida farsamada mobeelada, makaanik, korontada iyo cilaan saarka. waxaana inta uu socday tababarkan fulinaysay hay'adda Warda oo gacan ka helaysay UNDP munaasabadda maanta tababarka lagu soo xirayay.
aka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo Marti Sharaf kale. Qaar ka mid ah madaxda warda oo madasha ka hadlay waxay faahfaahiyeen marxaladihii uu soo maray tababarkan iyo sida loogu guuleystay. Meel ka guuleystay iniyo dhamaantiyo ka guuleystay xirfadii intii lanka tala galay. Maadooyinkana walaa in lanku baahanayay muddadii 5 bilood ah ayuu wadeen. Buundooyinkii lanku baahanayay in sheene. Hal qof oo dhiyay oo buundooyinkii walaa isbarada ay ku dhiyay majar. Yaadana farxad kale way. Doogo masiib badan oo mas'uuliyiin badan doogo ugu dambeeyay. Xirfadii ardayda la baray dhaqan celintii jeeka meel raaya ilaahay inuu suurta galiyo inuu xafladii anaga ta. In dadkii see xirfad dhalinyarada lagu sameyn karaa maadaama dhalinyaradu ay yihiin laf dhabarka wadanka oo yihiin bruus kaliya wax lagu baabiyo marka sidee loogu jeedi karaa dhanka wanaagsan arintaas aad alxamdulillaah sidaa aad sheegnay mashaariic casboono aan qabanay dhalinyarada loo qabtay ujeedadu waxay ahayd in dadka xirfad la galiyo si uu qofki isku filnaado oo asaguna u garto inuu shaqeysan karo oo dhankan kaliya aan qoray kaliya lagu shaqeysan karin qofka duu xirfad bartana xirfadiisa inuu wax ku goosan karo arintaasina wax badan waan aragnay dhalinyaradaana hadda waxaan rabnaa inaan ku waanino in ay fursadahan la siiyo ka faa'iideystaan gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Beedhabo Cali Carab ardaday qalin jabinaysay iyo mas'uul ka socday hay'adda UNDP ayaa sidoo kale madasha ka hadlay waxaan kala doonayaa inaan ardada qalin jabinaysa u rajayo anoo ku hadlay magaca UNDP mustaqbal wanaagsan in cilmiga ilaahay baray ilaahay ku anfaco inay uga faa'iideeyaan naftooda qoysaskooda iyo dhammaan community-ga kale ee reer Beedhabo waxaan rabaa kale inaan ka codsado cilmiga barateen inaa u gudbisaan oo la wadaagtaan walaalihiina kaleeto waxaa hubaala dhalinyaro badan inay jiraan reer Beedhabooda waan fursadna helin marka bilaay calaykum u gudbiya wixii awoodaan idinka sadaqa inuu noqonaysaa ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay soona xiray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Roobla Sheekh Xasan isagoona kula dardaarmay ardada waxay barteen inay ka faa'iideystaan ayna ugu adeegaan shacabkooda iyo dalkooda may fursad iyo aad iyo aadna ka faraxsana keeg oo lan ka hirow tababar 8 bilood ha socday 100 dhalinyaro oo Koonfur Galbeed ah oo in iska dilaan waana bilaan imigan Maxamed Cabdi Salaad wararka TV ga SBC magaalada Beedhabo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Karkar ayaa calaamad saaray nabadoon cusub oo yeelan doona beeshaasi warkaan waxaana baqaday wariyaha Nimca Xasan Bakaal munaasabadan ka dhacday hoolka hotel Gufure ayaa ahayd mid lagu calaamad saaray nabadoon ku soo biiray nabadoonada gobolka Karkar kaas oo ay calaamad saarayeen beel ka mid ah beelaha dega gobolka xafladan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka degmada Qardho maamulka gobolka nabadoono wax garad iyo marti sharaf kale Mudane Cabdi Saciid Deere duqa degmada Qardho ayaa ugu horeenba madasha ka hadlay wuxuuna u duceeyay nabadoonka cusub isagoona halkaasii ka sheegay ka maamul ahaan ay la shaqeyn doonaan nabadoonkaasi meeshii aad is joogay meel ka sareysa inuu gaaro haddii aad yiraahdo umadana isugu mid noqoto dadka deegaanka oo dhan na uu u noqdo nabadoon waan ku faraxsanahay runtii Cabdiraxmaan waa nin la yaqaan waa nin aan naqaano waa nin deegaan ka soo jeeda waa nin sumcad ku leh insha allah waxaan rajaynaynaa isagana xilka loo igmaday inuu sidii tahay uga soo baxo baan rajaynaynaa dhammaan annaguna waa ku raacsannahay beeshu haddii ay soo diyaarisay nabadoonkaas annaguna waa ku taageerinaa wax garadkii simad iyo uqaashi ka soo qayb gashay kulanka ayaa nabadoonka cusub duco iyo amaan halkaas uga soo jeediyay iyagoona beeshisa ku codsaday inay garab istaagaan kuna taageeraan mas'uuliyadda culus ee la saaray waxaan ogolaanay inaan shaalac keenno sida aabahay ee reeqaro u doorteen oo u noqdeen equality ee aan kala shaalac keenno baan si reeqaro u hadlo noqdaan loo ogaadaan ee magaalada saar lagu xisaabtamo isaga waxaan leeyahay haddii wixii lagu duurtay oo saakay aabahaad ahaan jiray ama deegaanka ahaan jiray baan kaaga jeednaa inaad buuxisid waxaan doonaynaa iyadana meesha noo keentay oo nabadoonka noo keentay inaysan kaga harin ama salahan noqoto ama tamidahan noqoto isdhinac taagan aad baan u soo dhaweynaynaa nabadoonka Cabdiraxmaan Shinni ow Maxamuud oo ah sandala soo tiila oo soo jireena aad baanuna nabadoonka ugu hambalyeynaynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay ku soo biir
مباشا قول ككركار مركا آدي آد بانو فرح صنعي أول ننجر اللوغي هاي بوها وطن كنول ونين مثلا دي غارعي وليغان أدير نشغلي والله كاملي ومارتي ولها مارتي هنانك عبد الرحمن شنة ومحمود علينا سودو الله كفو قيان ولينا هاي إذن كان واحد ولينا اسكرب تاقي عبد الرحمن واحد لاي هاي قبيل بضم باكو تالو الله كفو قيان بستاقان ولينا هاي انت احوان قدر ما ايو وحن قرمنا كلية نبدونك بيش انا اينو غروريو غير كركاري غير بنت الله اينو غروريو انت كلية بانو كدون اينك وعين اينا نبضون عبد الرحمن شيني أو محمود أو أهل نبضون كلا على مساري أيا كم هاد علية دمان ضد كيسود ويسقون قعد سد بيش يسا يبيرح كلب إني إلى الشقيان وانا قبلي حل بيش حل كيسار ستي إلى هنا وحك رجينا هي إنه يفضيو و أرنتا ويفضيو إذن كنا بقلا الشقيسانين أنا دولة هذا أنا دولة هذا لما هم بشد وقدما ينتنا واحد حفلة الصحر يقدوم يكو حقينك قبل ككركارة ورسم معلن عبدي والله تاقي رب بحق لما إلهي وفضي وحبنا ما نكوبنا نبضونا لا قبل ككركارة لدك ماذا قرر كسو جيدة والله صوتورا دونا ولك حرا يهي اللعن إن الله شقيو انت أمبارو الله نمع حسن بكال وربهنت اس بي سي magalada qardho inta ayaan ku soo afmeeray war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray aniga rooda abdi xasan ayaa warkeen la socodsiinay warkana muqdisho ayuu in kaga imaanay intan warkan warka xeer ku kulmi doona waa bahdi sbc isku duuban sida ay nabad galiyo amaana allah